kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaalid ahaan tiimba wabaxda burco online ee gobolka togdheer oo idinla ku soo dhawaada wareysiyadeennii taxanaha ahaa maanta saad arkaysan bahalkan waxaan noogu martaa qaar ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus kulli xisbiga kulmiya maanta kolley muuqaalkeedu ama wejigeedu idinkuma horeeyo hore ayaad shaashadaha warbaahinta uga aragteen ugu horeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxaad ka mid ahayd ururka xubnaha miisaanka kulle ururka gobolka togdheer ee now gaar ahaan gobolka togdheer dhowaan waxaa la doortay hoggaan cusub adiguna waxaad ka mid ahay siyaasiyiintii loolanka adeeg ugu jiray inaad hanato jagadaasi balse kumay suurogelin bal arrintaas maxaa sababay nogwarse waxaan ka mid ahay ururka now xubin ka mid a baan ahay xubnaha ugu sarsareeyana waan ahay xilligii madaxweyne siilaaye ku guulaystay doorashada madaxweyne waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo keeno ururka now aniga iyo gabadha ilaha deeqawedaar sidaasaan anigoo anigoo ganacsada ku ah baan deeqawedaar ku ihi adigaa bilaaca ma lehe dee waxaan haddiidani ku jirto adigu ku warwareeg sidaa ka bacdi waxaa jirta marxalado badan oo ururkan uu soo maray fara badan oo aan ka soo saarnay waxaan markii dambe dhacday in ururka deeqo annagoo kula shaqaynay ay iska casishay iyadu xorriyadeeda ay iskagana tagtay waxaan ahaa tartame aad iyo aad ugu cadcad ururka now idinkuna aa kaga warqabteen oo gobolkan togdheer si cad aan uga tartamayay waxaa dhacday ururka now marka ugu horeysa waxaan u ahay anigu xogogaal sida midiyaasha ku jirta waxaan ahay qof 24 saac ururka now difaaciisa ahayd oo ku jirtay oo ka hadli jirtay oo warbaahinta caddayn doonta wayna haysa waana lasoo saari karaa qolka kaydkay taalaa sidaa daraaddeed waxaa dhacday ururka now waxaan ku tartamaynay inanta la dhaha ismahaan jaabactanig si xor iyo xalaal aan u tartamaynay iyo hablo kaloo badan hablihii kale way iska hadheen labadeedaas tartamo cad baanu ahayn si fiicanna waan ugu faraxsanaa inaanu ku tartanno oo ama iyada ay ku guulaysto ama anigu aan ku guulaysto laakiin aniga sidaa tartanku aad ogeydeen anigoo ku cadcad ururka bartankiisana ka tartamaya caddaynna doono soo taagi doono dad ururka now oo markii dambena aanu fasaxay inay tagaan meesha markii afduubka lagu sameynayay in aniga la ii diiday inaan ka tartamo ururka bartankiisa iyada oo ugudoomiyaha degmadu uu dalab iigu sameeyey hudheelkan city balaase ugu yidhi amar ku kaalay aan ugu imaa markiisa aan qaatay u hoggaansamay markii aanu imina uu ii hanjabay i hatigay igu yidhi kama tartami kartid farna ma qaadi kartid olola aad leedana ma socon karo sidaa daraaddeed cambusaad buu igu sameeyey way joogaan hudheelka raggii joogay markuu cambusayey waxaa kaloo joogay rag intuu isqaatay oo iga dhex qaaday gaadhigayga aan wata furiina xoog iga qaaday inuu ii geeyey nin adeerkayo suuqa jooga wuhi inantan waanu ishaynaa waxaan doonayaa na dhex gasho uu adeerkay intuu ii dhiibay igaga siibtay kabacda adeerkayna uu dib ugu soo fadhiisan waayey ilaa iyo wixii na dhex yaallay isagoo oo ii hanjabay oo igu yidhi ma tartami kartid kumana dhacdid deeqawaydaar baa yaa xor u ah cidday doontana keeni kartaa sidaa daraaddeed taa markuu igu sameeyey aniga oo laysku maqan yahay oo suga ah buu haddana wuxuu ii dalbay bara saabka gobolka waa la ii yeedhay bara saabka guddoonaya buu igu yidhi amar dambu i siiyey markuu ii yeedhay bara saabka gobolka ayaan u tegey bara saabka ima yaqaan baan ku yidhi wuu ku yaqaanaa adiga tvga iska baray buu yidhi u kaalay de ha ila hadlo baan ku yidhi isagu bara saabkuu ila hadlay waan u tegey si fiican buu ila hadlay wuxuu igu yidhi waxaad sugaysaa laba maalmood labadaa maalmood haddii ilaahay ka dhigo maalinta utegay khamiis bay ahayd wuxu waxaad sugtaa maalinta jimcaha iyo sabtida xadda inoo ahaansa kabacdi sidaa daraaddeed ayuu bara saabkuna aanu wax dambo oo hadala iila iman isaguna markaa amar wuxuu igu siiyey inaanan tartamin wax loolanana ka qaban gobolka ilaa iyo amar dambe isaga aan ka sugo kabacdi waxaa ii xigtay markii la ii diiday inaan tartamo in doorashadii si afduuba loogu qabto garabkii iga soo horjeeday aan isku haynay iyadoo ay sababayso deeqawaydaar oo ku kasbanaayo maayarka degmadu igana xigtaysanayo in adeertiisa inuu isagoo wax naflina kala xigin haddana aniga garabka igu dhufto intuu icambuso ihatigo iaflagaadeeyo ina caayo aniga oo ragna ka dhasho kasoo jeeda ragna u dhexay gobolka joogan haddana intuu ilaalaadiye sida haadda inuu ii hanjabo oo u dhulka ijiido uu ihatigo ina aflagaadeeyo caayo halkan aanan ka sheegi doonin gole qabiiladaan kasoo jeedno gaashaanbuurta axmed faarax la geyn doono gurigeeda uu igu sameeyey sidaa daraaddeed ayaa laygaga qaaday tartanka doorashada iyada oo ururka now iyada oo anigu aan markaa isu bogayo mar haddii aan haweenkii darayada aan geliyey uu dee ina ragii legday waan isu bogo siyaasi cad baa noqday markaas saasan ururkii now markaa laygaga farabuurujiyey laygagana qaaday sheegaysa waa guddoomiyaha golaha deegaanka
golaha deegaanka maayir muraad een ururkanagu uu ka madax banaayay golaha deegaanka iyo xilkii loo igmaday masuulkan maxaa u maleeynaysaa inay sababtay inuu isagu soo fargeliyo arrimaha siyaasadda ee ururkanagu waxa sababtay in anta la yiraahdo deeqa ismaa siciid ee deeqa aanu ilmaadeerna nahay saaxiibna ahayn oo aanu ahayn dad siyaasaddana ku lamaan ayaa kasbasho intaanu inanta anagu isku dhacno sidayada isugu dhacnay ayay wuxuu ku kasbanay iyadoo tii waxaan geliyay xisbiga wadani ayay go'aan waxay qaadatay inaan aniga aanan urinin iyadu qofay raaciyad ku noqotay ku ilaashato ay u dhiibatay ururkanagu si aanu fariyad uga bixin maadaama dib loogu soo celiyey ay una cuntami weyday inay noqoto ururkanagu guddoomiye mar labaad iyadu ay ka noqoto taasoo suurtageli weyday inay ka noqoto aan aad u dabagalay inaanay mar labaad ka noqonin iyadu ayuu wuxuu kasbaday haddaan deeqa la waayo waa inaan saaraa wuxuu cidda iyadu ay doonayso marka waxa iyadu ay doonaysa inay ku ilaashato iyadana aniga igu ilaashin karayno anigu aanahay qof madax bannaan ahna qof cadkiisa goostaanahay waxay kasbatay inay ku ilaashato ismaha jactirigo ku shubasho ahoo iyadu isticmaalayso ugu dambeyntii khilaafkii ururkanagu ma sidaas ayuu maxay tole ku dhammaaday oo waa laydin dhexgalay oo ururkiini sidiinibaad ku noqoteen mise weli aad banaankibad ka taagantay halkaagiiba taagantay mana aqoonsanid guddoomiyaha la doortay iyo xubnaha cusub ee boordka ay la doortay maya anigu wada shaqeynna nagama dhexayso mana aqoonsanin ururkanagu cidda joogta iyo cidda maanta loo doortay laakiin anigu waxaan kani ka socdeen gobolka oo inqilaab iman lahaa maadaama uu maayar muraad kale qaybiyey haweenkii gobolka togdheer annaguna aanu nahay dad adag oo aada og tahay oo aan taageero mug iyo miisaan lena aan ku haysto garab culus oo aan ka soo jeedaana uu gobolka joogo waxaan go'aansaday inaananen aanu hoggaansamo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga maalintii la doortay hoggaanka cusub ee ururkanagu shir jaraa'id bay qabatay guddoomiyihii hore ee ururkanagu deeqa weydaar waxay sheegtay inaad ka dhex tartamin ururkanagu balse aad ka dhex tartantay heer gudihii islamarkaana aad si qabyaaladsan doonaysa inaad xilkaa ku hanato oo aad ku weyday arrintaas anigu qabyaalad kumaan doonin waxaanan ugu doonin beeshu xaq bay u leedahay inay hadasho wixii ay doonaysa inay sheegato xaq bay u leedahay wayna hadli kartaa cidda ay tacabkeeda horena u gelisay iminkana ay gelinaysaa bay u sheeganaysaa taasi waa taas deeqa waxaan leeyahay anigu waxaan ka dhex tartamay ururkanagu qaafilna maan ahayna waxaan ahaa tiimariya kugu qabanaysay joogtay waxaan ahaa qof sirta ururkanagu gacanteeda ku haysa iminkana haysa oo weli bar hambaynaysa oo aan maryaha ka saaraynin bartanka ururkanagu baan ka tartamay ee waxay noqotay deeqii gardarro garab og iyadu oo sidan hore usoo sheegay doonaysa qof ay ku haysato meesha oo iyadu ay ku shaqaysato inay u dhiibato qabyaaladina waata halkaa ayna kala geysay aad ku weerartay maxamuud xaashi oo madaxa inoo salaaxay ee aad muuse abkor iyo maxamed abkor muuse abkor iyo maxamed abkor ugu kala qaaday aan kaa diiday weeye baan leeyahay deeqana taas qabyaalad kuma tartamin kumana tartamaynin doorasho xor iyo xalaala baan ku tartamay reer now baan soo taagay reer now bay ahaayeen dadka hadli reer now bay ahaayeen iminkana way joogaan oo now bay yihiin nowna waa now sidii la doono laga yeelo tatog dheere maaha now saxa maalintay kaadhka deeqi samaynaysay hargeysaan joogay dadkay u samaysay tobanbaa qoyskooda qabyaaladi waata iyadii inaad arkeed isku raaceen reer binna tobanka qof ay now ka yihiin aanay xaq u lahayn kaelada axmed faarax kalena uu labalaba kaga yeeshay taasaan deeqana leeyahay waan ka dhex tartamay waana si cadna waan uga tartamay caddaanna way tahay waana la joogaa ee gardarro garab og iyadoo inaad arkeed ku tiirsan bay cidday doonaysay inay ku ilaashato ayay u faramaroojisay doorashona lama qaadina waxaa loogu cimaamaday doorasho xaaraan ah oo gacan isu dhiiba oo uu maayar muraad ku bixiyey fanmanigii dowladda hoose uu qasnada u furay cali mareexaana uu garab ku siinayay inuu sameeyo anigana lay cambuso laakiin cambusmi maayo siyaasad baan ka qaaday aad iyo aada waanan ku faraxsanahay in maanta intaan dumar isareeba aan rag loolamayno inta badan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga kulmiyo kugu eedeynaya inaad gebi ahaanba wax tacba ku lahayn xisbigaasi lana soo halgamin dhowaanuna aad ku soo biirtay islamarkaana aad damcday inaad saa ururka kula wadagto taasi ay keentay inaa alkaa kaaga daadifadayso bal arrinkaas maxaad kaga jawaabaysa xilliga aan xisbiga wadani galay anigu saameynta aan ku lahaa cid waliba way og tahay axmed muumin siyaad iyo ciidanka u hogaaminayabaa iiga soo baxay barxo oo yimi habeenkii markii aan geli doono xisbiga wadani ilaalaa layga haya hinda jaamac xristiyaan aada ugu mahadnaqi doono ayaa gaadhiga haysay iyo ninka dhaa cismaan afyare oo islahaa beritoy ka biciye dub idinka noqon doonta ayay u iman doonaan ciidamadii ogaa inay kambaindhar tahay waagu wuxuu bari iyagoo gurigayga jooga wayna joogtay hinda jaamac xirsi maantana waxay ka mid tahay xisbiga kulmiya waanay caddayn doontaa aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya ninka dhaa cabdirasaaq siciid ayaan leh oo siyaasadda gacan weyn iga siiyey markii aan wadani galay iyo hinda jaamac xirsi oo iyaduna sidoo kale baalasheeda ii kala bixisay oo aan ahayn dadka
كل عريضة كنولا شيء أه قف إن هرمرين تجعل يدنا عادي أدمن هم هالعلنا يا وحن ماير مراد أن توصي دونا أو أن فرتك صار دونا أش هذا شرف تليجو قدون سي حسب كل مية شقدي أنك هي أنا قوم مالين خميس ما أنت سينايو إن ودورشة كو قولي سن دونا أنا مهرد أنا لا يسوق في لي تاريخ دونا أي حد لا بد يكون يو طبعاً كي مهرد أنا لا أنت سوق في لي أو أن ماذا حكى سوق في لي جمعي يا خميس تي يا سبت دنا أن قعدت gaari ismaha jaacna ay leedahay oo sayrafa waaguna igu baray kafeyn aanu cabaayay ilaa iyo cod ka soo ogaadayna halkii aan marin dareewalna anigu aan ka aha marka haweenka gobolka tooga ee imka gawaadhida ka haystana anigu aan dareewalka aha anigu ilaa 2000 iyo 5tii aan lahaa gaari aan leeyahay midigteeda kootay oo aan ku ololeyn jiray kuna shaqeyn jiray ayagoo aan ku dhicin suuq galbeed habar jecelo oo awood u lahayn inay tagaan baan gaarigeega marin jiray iyadoo kir laga yidhaahdo kulmiyeentan ku qaado cadeynteedina waxa ii haya maxamuud ayaan la marqaati ka oo markuu yaabay meesha layga biliyo meesha shidaalka laga shoo kala garan waayay intii yaray ugu dhinaad arkaanta tan shidaalka qaado oo gaarigeega aan mar istaageyno kulmiye u shaqeyn afka hore ilaa ka dambe rago qaadka sida dadka ugu shideen ay saarnayn maalkana anigu aan lahaa cadeyntii kulmiye inaan shahaado sharaf ku qaateyna shahaadadeedu waa taa kaararkayga waa soo bandhigi doonaa anigu aan dawladda aan siilaayo ee maanta joogta waa dad goba oo u samray kana xishooda tix galiyana inay meelaha ka qeylqeyliyaan isna taagtaagaan waxa weeyaan ma jiro qof lagu magacaabay digroota madaxweyne aan garabsada anigu ma jiro haddana siyaasadda anigu madi ku aaman kaliya adeegu leeyahay nina dhinaca saari maayo nin oran ma hebel bay taageeraya qalbigayga iyo niyadeeda ayaan kula shaqaysan doonaa xisbiga kulmiye taageeradeedana waan u hayaa waxaan kaloo aan xisbiga kulmiye aan maanta aan tacabka ku hore aan ugu galay dibna aan ugu galinayaa aan haystaa taageero mug iyo miisaan la tolkay iyo shacabka reer togdheero oo jecel waxaan kaloo haystaa cod reerkaygu leeyahay miisaana oo aan wax kaga goosan doono hadii aan dhiman siyaasadana aan ku falanqayn doono wasiir cali mareexan iyo muraad oo iskarabsada maryahana isku qabtana waxaan leeyahay gobolka togdheer baynu isugu imanaynaa anigii yeenantii aan kala qaadatay inaan ilmaadeer kahay inaan idiin sinnayna togdheer baan joognaa taayada saameyn ku leena waynu wada joognaa waynu isugu imanaynaa insha Allah siyaasadduna waynu soconaysaa ayaan taana kala leeyahay xisbiga kulmiye iyo hawshiisa kulmiyana waan ahay waanan ahaan doonaa waxa kaliya aan u badbaadiyay inaanan maanta ku kala qaybin ururkana maadaama umraad kala qaybiyeena waxa weeyaan xisbiga kulmiye ayaan rabaa midhadhal inaan ka soo saaro aniga iyo baxda aan ka soo jeeda ay leedahay waan waxaad ku maqnay safar shaqo ugu maqnay gobolka maroodo jeexayar geysa waxaa lagu soo magacaabay xil cusub wasaaradda madaxtooyada baleen xilkaasi si aad u aragto noo waxay si aan waxayna ahayd noo wax loogu shaqeeyo hadba uftida timaada laakiin anigu waxaan imi ka shaqaalaha dawladeed waxaan ka tirsanahay wasaaradda madaxtooyada waxaan ahay agaasimaha waaxda xiriirkii arrimaha bulshada ee gobolka togdheer aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waayo sababtu tahay adigu waa dareemaysaa inaanay isu dhigminow iyo agaasimaha oo waayo xil aad u qaaliya baa sheegayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo xilka waxay siiyay dad og inaan saameyn ku leeyahay gobolka togdheer waxna yeeli karo ayaa i siiyey waanan ugu mahadnaqayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaanan leeyahay waad ku mahadsantihiin aragtidiina dheer inaan saameyn ku leeyahay gobolka togdheer ururkiina waxaan leeyahay waxaan hay siyaasiyad ku cadcad gobolka togdheer ay og yihiin baqdinna ay ka qabaan laakiin waxaan u sheegayaa waxaan leeyahay waxba baqdin ha qabin siyaasaddu way naga dhexaysaaye hore u soo dhaqaaqa siyaasaddu way naga dhexaysaa kulmiyeen ku dhex loolamaynaa waa marra taagtaa marra tamartaa waa nin iyo xiniinyihii kartidii igu jirtayna weelka ku ahayn baan gooni ula baxay waxaanan ku haysta taageero mug iyo miisaan laan isku hubo iyo dad aadan ugu faraxsanahay oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin meel walba jooga sida deegaanada aan ka soo jeedo degmada la yidhaahdo dhuqoshay balkhayr sidoo kale qorolugud qoryaale wadaamago iyo gebagebe oo aan leeyahay dadka joogaan aad iyo aad hawada ugu marnay salaam baahsan oo tolkaya ina taageersan dadka taageerayaasha aan ku fadhiya ah maantana igu taageeray siyaasadda iguna gacan qabtay iguna socdana waxaan leeyahay madasheenni baynu ku noolaanaynaa horena waan ugu sheegay anigu ma ihi dadka intay meel tagan ka soo noqda shirar gooni gooniya baan u qabtay wixii aan la kulmayna waan uga waramay xilkana waan kala tashaday maalintii laysiinayay way ku qanceen si fiican bay ugu qanceen waxayna idhahay waad ku mahad